warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa oo saakii barqadii ka dhacay bar control ah oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho una dhow hotel Afrika ku yaala wadadaasi ilaa 10 qof in ka badan ayaa la sheegay inay ku dhinteen halka 30 kalena ay ku dhaawacmeen dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay ahaayeen dad shacab ah sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale xubnaha booliska Soomaaliya gaariga noonoha nuuciisa lagu sheegay ayaa Korintus in isqirxin koor wuxuu isku dayay inuu jeero ciidamo kontroolka ku sugnaa waxaana lagu furay rasaas badan markii dambana waa u qarxay dadka dhintay waxay u badnaayeen dad xujay sida la sheegay oo garoonka ku sii wajahnaa iyo qaar kale oo garoonka ka shaqeeya iyo kuwa safarro meelo kale u sii socday ma jirto wax waraway booliska Soomaaliya soo saaray marka laga reebo qoraal kooban oo Twitter-ka ay ku qortay taliye ku xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya oo dalka ka maqan Zakiya kuna sheegtay in ciidamada booliska Soomaaliya ay ka hortageen gaari minisna oo garoonka ku wajahnaa markay rasaaseen kadibna uu qarxay oo dad dhinteen kuwa kalena ay dhaawacmeen saraakiisha caafimaadku waxay sheegay in dhaawacyadu ay isugu jiraan dad fudud iyo kuwa culus isbitaalada ugu badan ee dhaawacyada la geeyay waa Madiina iyo isbitaalka Daru Shifa agaasima isbitaal Madiina ee Muqdisho warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyay dhaawacyada ay qabteen assalaamu calaykum shaqada waa noo socotaa waxaanu loo keenay dhaawacyo badan loo keenay maanta ilaahay naga nijeeyo ilaahay naga gudbiyo ilaahay dhibkaan intuu markasta na qabsanayo oo qaraxyada ah maanta waxaanu loo keenay 28 dhaawaca waxaa nasiib ahayd 16 ka mid ah inay dhaawacyo fududay 12 qalimadii aan ku wadnaa waxa waaye admission waaye marka dhaawacyadooda waxaan markii aan fiirinay dhaawacyo aan si fiican u manajgareyn karno waaye oo aan ka adagnahay wax hadda aan isleenahay dibadda loo qaado iyo meel kale la geeyo ma jiraan laakiin waxaa badan dhimashada waxaana loo keenay 17 meed ayaa la keenay isbitaalka oo qaraxa sababay marka dhibkaas ay jiro shaqadan waa noo socotaa Dr. Maxamed Yuusuf oo agaasimaha guud isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho iyo kaasi ah saaxiibyal su'aal dad badan ka guuxisay maskaxdooda ayaa magaalada oo go'doon ku jirta meel walba dhagxaan iyo carruurro lagu jaray weli waxaa ka dhacaya qaraxyo weli waxay ka dhacayaan goobaha aadka loo ilaaliyo ee muhiimka ah waxaana ugu badan airportka iyo sidoo kale difaacyada madaxtooyada Soomaaliya oo qaraxyadii ugu dambeeyay ay ka dhaceen waxaa sababaya arintan oo ciidamadu xal u gaari la'yihiin aan weydiiyey Cabdullaahi Nuur Xaashi oo qabiir dhanka amniga ciidamadii hore ee Soomaalina ka tirsanaan jiray wuxuu ka waramayaa waxa lagu xallin karo amaanka magaalada waa maasanta Xuseen inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun marka hore waxaan tahsiin dirayaa dhammaan eheladii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dadkii dhintay maanta qaraxaas ku dhintay waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacaana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo arrinta la xiriirta qaraxa waxaan u malaynayaa intaan kolley hadda ugu yaraan intaan hawo 20 jeer arrintaas waa ka hadalnay waana same issue waaye waxa weeye magaalada ciidamada cusub oo in badan la soo qoray oo aan dadku la aqoonin oo ay dad saraakiil ah ama ay keeneen ama xildhibaano keeneen ama dad nabadoona keeneen oo haddii aan biiraada aan historigooda la aqoonin ee la siiyay dareeskii ee la siiyay kaarka ciidanka ee la siiyay nambarkii ee hadday doonaan qoladii kale ah oo magaalada amnigeedii laga ilaalinayay lafteeda gacanta loo saaray kaar kamida laatan ugu weyn oo hadda haysata ciidamada in sayrka ku jiqayna waa noocaas waa marka marka ma waxay hoggaankii wax ka qaldan yihiin ma waxaa leedahay gabi ahaanba ciidanka shaqeeyay in badan oo kamid ahay waxba ku jira tashwiisha waxay u baahan yihiin in dib loogu laabto misa xirfad xumo iyo way aragnimo la'aan baa ka jirtay qablaan ciidamada horta sida marka ugu horeysa meesha koowaad oo wax ka qaldan yihiin waa xirfad xumo xirfad yari waay sababtoo ah Soomaaliya in badan ka sheekay Soomaaliya meel dagaal ka socdo waa special caasimadan waa meel dagaal ka socdo magaalooyinka dagaalkana waxaa loo xalliyaa noocyo gooni ah oo aan la mid ahayn magaalooyinka amniga ah magaalada Muqdisho
sida loo wajaho amnigeeda iyo sida exactly xaaladeeda dhabta ay tahay aad u kala fog yihiin. Waana waxa u sahlaya mar walbaba meelo aan loo malaynaynin iyo meelo aan laga filanaynin inay yimaadaan khataro iyo mataqaanaa halis aan inaba madaxdu ka fikirin inay yimaadaan. Waxa yeelaya waa xirfad xumada, sababtoo ah labada nooc oo ciidan oo saraakiil ah nooc aqoontoodi way horeysaa, waa 70-aadkii 80-aadkii adduunyada way ka siisay, ma laba isticmaalo maanta. Kuwan cusubna khibrad ay mataqaana waa dhalinyaro la aruuriyey oo iyagu hadda waxaa dhexdooda laga soo qoray waa experience 20-aadkii sano 30-kii sano lasoo dhaafay aan lahayn. Marka labaduba marka waxaa yani maqan oo maqan isgaarsiiskii dalku meeshuu ku sugan yahay iyo xirfadda ay leeyihiin saraakiishayada amniga ka shaqeeyahay aad u kala fogeyeen. Waana midda markastaaba looga faa'iideysanay. Meesha ugu badan ee qaraxyadu ka dhacaan waa wadadan Maka Almukarama la yiraahdo. Meesha ugu badan oo ciidamo joogaan, meesha ugu badan oo la ilaaliyana waa ayadii. Marka su'aasha qof walba isweydiina waxa weeye, qaraxyadu ma gudaha aagaha lagu sameeyaa mise dibadda ka yimaadaano dhagxaantan iyo ciidanka waddooyinka goostay way ka soo gudbaan? Maxaa isleedahay wey? Aniga waxaan qabaa 90% qaraxyada waxaa lagu ahaa lagu sameeyaa meelaan ka fogeyn meesha markaas loogu talagalay, sababtoo qofka wax qaraxinayahay uu og yahay hadduu checkpoint dhaafo oo mid dhaafo ka saddexaad khatar inay ku tahay. Saas daraaddeed waxa weeye intaad adigu garatuu gartaa intaad xirfad leedahay oo kaasii sarreeya guryaha meesha uu doonayo hadduu doono 3 bilood ka hor u jaaranaya guri ka mid ah waa tegayaa wuxuusuu ku aruursanayaa yacni mataqaanaa maalinka uu ugu talagalo ku samaysanayaa maalinka meesha ugu talagalan waxaa laga yaabaa 200-300 mitir inay u jirto meesha lagu sameeyey iyo meesha lagu qarxiyey. Laakiin qofka qarxiyey waxaa laga yaabaa isagoon waxba sidanin inuu ka yimid daafa waddanka meel fog oo aan markaas kontrol cidlo ku baari karin ama aan ku qaba karin. Marka taas marka waxaa maqan in saydkii gudaha magaalada yacni ishbuhayntii xaafadaha degmooyinka wax badan ka hadlay guryaha eriyooyinka yacni dadka isyaqaan la fiiri eriy kasta markaad u dhiibtay dad hadda guud ka soo baxay oo aan eriyada aqoonin oo laakiin ciidan oo dadku arkayaan yacni saasoo kale maaha. Waa inay noqdaan ciidan yaqaana guriguri inta ugu horeysa guriguri u yaqaan xaafadda oo dhalinyarada qof qof u yaqaana oo xataa kuwoodii ee kuwaas kale u galay yaqaana oo gobta u galay yaqaana 170-aad ciidanka jooga xaafada walba inuu noocaasaa. Marka laakiin way dhacdaa in badano ka mid ah ciidamadu inay qabtaan qaraxyo iyo gaadiid bayna ka hortagaan. Maanta inkastoo qarax dhacay, haddana waxaa internetyada iyo hay-adaha amniga garaan booliisku ay soo bandhigeen gaari isku dayay inuu magaalada soo galo, isla markaana uu soo jiiro caratuuro iyo dhagxaan waddooyin lagu gooyaa. Soo muujin mayso mararka qaar in qaraxyadu dibadda ka yimaadaan oo ciidamaduna ay dadaal sameeyaan oo ay ka hortagaan? Yani inta badan ma badna inta badan yani mataqaanaa hadda sidii jidadka loo googooya qaraxyada intooda badan gudahay lagu sameeya, sababta waxa waaye waxaa ku cadaynaysa yani sida fejignaanta ciidanku ay dabadda uga muujinayaan iyo sida qaraxyadu gudaha uga dhacayaan. Macnuhu waxa waaye suurtagal maa ciid baawurka barxad ka yimid ama kamidka ka yimid mataqaana dhinacan jasiira ka yimid ama afgooya ka yimid inuu iska soo maray waddada isagoo buuxa mara wada dhacdo, hadduu hal kontrol soo maro hadduu laba soo maro ka saddexaad waa la weydiin karaa. Laakiin sida kale baawurtu waa weyneed maahan, hadda waa baawur yaryar waayo oo magaalada ku yaalla oo garaashada yani mataqaana baawurta ku jirta oo yaryar waayo. Hadda waxaa la qarxiyaa kuwa weynaa lasoo rari jira maaha intooda badan, kuwaas su-aasha waa ka baxeen. Marka waxaa waaye waxay u baahan yihiin experience ah alaf markuu bedelo oo deel u dhigaba qof la socda nidaam la socdaa la rabaa oo intay u guuraanba ka daba guura amaba ka hor yimaadaba iyaga ka awood badan. Laakiin hadda waxaa muuqata waxa waaye inta badan yani korka la fiirinaya laakiin hoosta hoose ciidan yaqaana oo xaafad kasta waxaa la rabaa 100 askari oo ka shaqeysa 90 inay soo raan tahay oo eriyada taqaano oo cidda kusoo biirta taqaano oo goorta kusoo biirta taqaano oo isaga kusoo biirta taqaano. Magaaladu waa magaalo weyn. Marka waxa waaye sida hore talada hore way qaateen magaalada way jarjareen oo yani mataqaanaa, laakiin farsamadii ama farsamadii yareeda ka maqan. Hadda marka waxa waaye yani 100% lagama hortegi karo, laakiin 80% dayaxaad way hadda waxa u dhacayaa.